doonyinka u dambeeya waxaa dib u soo hagaagaya bilicda caasimadda magaalada Muqdisho. Taabid Cabdi Maxamed waa duqa magaalada Muqdisho, ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu maanta dhagax dhigay wadada General Daud taa oo isku xirta daljiirka Daasoon iyo Barayaan. Dhagax dhiga gudoomiyaha ayaa waxaa ku wehelinaya xubna ka socday aqalka dowladda hoose, waxaana sidoo kale xubna ka socday aqalka dowladda hoose iyo gudoomiyaha degmada Shibis. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Taabid Cabdi Maxamed, waxaana uu sheegay in hawshani ay qayb ka tahay soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale xusay gudoomiyuhu in wadada General Daud aan sanadooyin badan la isticmaalin. iyo dadka ku nool gobolka Banaadir ee Muqdishooyinta ah ee nagala qayb qaatay runtii inaan bilicdan soo celinno. marka insha Allah waa sii wadi doonaa. waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda dhowaa inay wadadan ku dhammaato. horumarkana waa sii wadanaa in bil walba aan ku dadaalno intii suuragal ah ee karaankeena ah wadooyinka istaraatiijiga ah ee u baahan dib loo soo celinno. waxaa xusid mudan wadada General Daud sanooyin fara badan in aan la isticmaalin ay gabi ahaanba doonayd waa la mari karin. hadda xitaa meelaha qaarkood ay boolo ka samaysmay xitaa gabi ahaanba la mari karin. marka annagu baahideenna waxaan ku salaynaa waxaan ku salaynaa horumarkeena iyo dibnisku waxaan ku salaynaa baahiyaha ama mudnaanta siday u kala leeyihiin. dhanka kale Taabid Cabdi Maxamed oo sii hadlayay ayaa waxa uu hay-adaha amniga kula dardaarmay in aysan wadooyinka qajafyo dhigin. inta badan ciidamada amniga ayaa qajafyadaasi u isticmaala in ay tahay checkpoint, balse gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay liddu ku yihiin bilicda magaalada Muqdisho. shaawiinta gaar ahaan ku nool labada degmo ee ku kala nool, gaar ahaan degmadan ee Boondheere iyo degmada Dariska la ahayadan hadda dhinacan kaga dhowey degmada Warta Nabada ama Wardigley, in labaduba ay ka qayb qaataan bilicda wadooyinka iyo nadaafadda oo ay ku dadaalaan wadda marka la dhisana marka dib loo dayactiro dadka ayagaa iskale. dadka maadaama iyaga iskale yihiin, waxaana ay tahay adeegii dadka lagu celinayay canshuurtii la qaaday dadka la daraysiiyo wixii ayaga ay bixiyaan in dib loogu dayactirayo. marka waxaa bixisay oo lagugu soo celiyay ee lagugu dayactiray, waajibka ugu horreeya ku saaran waa inaad ilaalisaa ama aad nala ilaalisaa oo guud ahaan wada ilaalnaa. hay-adaha amniga ayaga sidoo kale hay-adaha amniga waxaa halkan ugu dirayaa hay-adaha amniga idinkoo aad iyo aad u mahadsan amnigana ku dadaalaysaan bilicda magaalada. waxaa ka mid ah wadooyinka aanan jaqafyo la dhexdhigin ama aan dhagaxyo la dhexdhigin ayadoo wadada la dhiso qurux badan. haddii amniga la ilaalinayo si qurux badan amniga iyo waxyaabaha loogu talagalay ee joogsiga ama tabeelooyinka loogu talagalay in lagu diyaariyo oo aan wadada layska dhexdhigin, waxyaaba bilicda baabi'inaya. muddooyinkii ugu dambeeya ayaa Taabid Cabdi Maxamed oo ah duqa magaalada Muqdisho waxa uu dirdargelinayay sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda caasimada Muqdisho, iyadoona dhalinta Muqdishaawiyiinta uu ka codsaday inay arrintaasi si xoog leh kala qayb qaataan. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Telefishinka Star, magaalada Muqdisho.